waxaan jeclaystay anigoo reer toronto masalaya inaan laba eray ku yidhaahdo waxaan ku bilaabayaa abwaan heesay baa yidhi idaa subag laga lulaa loobaasaan laga baxshaa geel baa sidig loo ogaa sangaan orod lagu dhammayn sareede ilaahay baa leh isagu qurux buu ka heesaye hablaha soomaaliyeed haddaan qiimahooda saanyo haddaan kartidooda saayiro adaa tobankii sagaal leh anna siinka heestu leeday saddex eray aan ka sheegay si wacangacalo ii dhegayso waxaan jeclahay inaad dhegaysataan midhaha oo ku ixtiraamtaan intaa saaraa sahra halgan salaaniga guddoon saayidoo fiican sadrigiyo laabtiyo ka soo saafay beerkayga lagu sugayay lagu saadi saatir ma ku keenay somalilan caawa inta sabadani la joogta sacab iyo mashxarad bay kugu soo dhoweeyeen kugu soore sugaan iyo sacab ciyaareed ubax kugu salaanaye sahray soo dhowow gacalo sawdka xiga haddaan saafiyey siinka ka higaadsho sidaad caawa noo tahay haddaan yaro sifee maago safarkaaga samihiisa haddaan yaro sifee maago seermaweyde roob nooga wacan seban barwaaqeede subaxdii sinaantaa cirkoo mayaygu saameeyey ama ubax sideed jaada oo udugu saaqaayo sida waaga loo saadiyaa lagu sugayaaye ubax kugu salaane sahray soo dhowow gacalo siinka xiga haddaan saafiyey sawdka ka higaajo sabankii colaadii dhacdee samadu qiiqaysay sabankii siyaadina dhibee layna saxariirshay siqiir iyo kabiirkaba markuu cadow sadqaynaayey ceelashii sumaynaayee saraha duminaayey sooma jeestayaashii sahraay sili cadiidaayey siyaadiyo colkiisii kuwii subax ku soo duulay hubka cadowga suusha iyo kuwii saanada u qaatay sawaariikhda olosha iyo kuwii suuga ku asqeeyey saajacnima sahraay adiga sadkuu gaara weeyaane subaxaad dhawaaqaysay eed sida galowga dhiilootay sawdkaaga luuqdii markii cadowgu suuxaayey sahra sawdkad qaadaysay muxuu geesi sare joojay sabig iyo haweenkiyo muxuu odayadii soogay gaaskii cigaal iyo wardoon geesinimo geliyey sumicii rasaastiyo muxuu saamka u ahaaday safka hore dagaalkay galaan sababta u ahaaday saadkii dagaalkiiyo muxuu saanadu ahaaday dhakhtarada sidoodii muxuu dhaawicii dheeyey sawdka xiga haddaan saafiyey siinka ka higaajo dulcad iyo daroor iyo markii dibadda loo yaacay xidid iyo sokeeyaba markii gagal la soognaaday daniseete weydee markii gabood suuro geli waayey seedigii isdhowraayey iyo saddexdii xishoonaysay saxanay gashaanti iyo saynacadow odayga salli qudha la wada seexday eellana saxariiray salli qudha la wada seexday eellana siloodaaday subaxaad dhawaaqaysay eednana sabaalaysay sawdkaaga sawtuu sahraay samirna deeqsiiyey sida daweyntuu noo dhayuu cudurka saaraayey marna soor la quutiyo wuxuu noo ahaa subagga sawdka xiga haddaan saafiyey siinka ka higaadsho saatirkii damada uumayee soogay dhammaanteedba waxaan saaka weydiistay ifka inta aad sii joogto subaxdii gashaba saafiyey saraha kuu qaado sidii aad jeclaataba ilaah saatir kuu yeelo sidii nebi saleeman sahraay
سنكون نفلك وسخره نال الله مسرنا ذي مركي ساعدي جوكتو سكرات الموت كي سهري سهل هكو قد عفشو سعاشي قبرك جوكتي سهل هكو قد عفشو نبيه سراد سهل هكو قد عفشو نال الله مسرنا ذي سهري وحن ساكر ويديستي سو أروشة هستي وحن ساتر ويديستي سبدي فردوسة وتساكن كوهاتو حسمات إيدها إنو ساتر غييلو حسمات إيدها إنو ساتر غييلو and orto way mahadsantahay walaashay waxaan idin leeyahay maadaama aynu nahay dad reer Soomaaliana waxaynu halkan ku joognaana ay tahay dadkeenii dhintay mujaahidiinteenii kuwii dhaawacmay kuwii maanta aan xafladan iyo qosalkan iyo farxadan joogin inaan hal heeso ayaga ku saabsan aan idin qaado Yekudar sayhi, yekudar sayhi, yekudar.